madaxweynuhu qofka iyo deegaanka uu ra-iisul wasaaraha u xulanayo ama ka xulanayo labaduba micno weyn ayay leeyihiin buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay, haddii madaxweyne xasan uu isteeshinka danwadaag ee degmada afmadow uu ku khaldo kan baalade ee degmada Boosaaso, asaga ayaa laga rabaa in isaga ayaa laga rabaa sida uu xulufo buuxisa iyo xeer lagu wada saaraado tareenkaasi uu ugu helo. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu rabbi idmo waxaynu ku falanqayn doonaa loolan xooggan oo ka bilowday magaalada Muqdisho, kaasoo loo ogol leeyahay cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila falanqayn doona Guleed Alifle oo saacadihii ugu dambeeyay indhaha ku hayay. Guleed, marka hore soo dhowo. Waa mahadsan tahay saaxiibkaada Raawi, daawadayaasheena oo salaamayna meel walba oo ay barnaamijyadeena kala socdaan ama ay ka daawadaan. Hagaag Guleed, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, beri waxay u noqon doontaa inuu muddo hal bilaa fadhiyo xafiiska markii la doortay. Waxaa ka soo wareegi doontaa 30 cisho. Muqdisho waxaa ka bilowday loolan xooggan iyo guux ku aadan cidda noqon doonta ra-iisul wasaaraha. Waxaa leeyahay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa isku haysta. Arrinkan sidee ayuu socdaa? Aad baad marka u mahadsan tahay saaxiibkay. Horta saa sheegtay, muddo kooban ayuu joogaa madaxweynaha dooran ee la doortay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Caleemasaarkii iyo dabaaldegii guushiisa iyo howlahaas way soo dhammaadeen. Haddana waxaa laga sugayey in uu soo dhammaystiro xukuumaddii majaraha uu qaban lahayd 4 sano ee soo socota siyaasadda dalka, oo laga sugayey wasiirkii koowaad inuu soo magacaabo. Qodobkeenan waxaynu sidaas sheegtaba aynu ku dul istaagi doonaa bal hardanka ka jira iyo meelaha ay u badan tahay iyo dagaal durba la sheegay inuu ka dhex bilowday maamulada Jubbaland iyo Puntland taageerayaashooda, ma aha siyaasiyiinta oo iyagu waxba isku ogihiin, laakiin taageerayaashooda iyo dadka shacabka ee labadaas maamul goboleed ka soo jeeda oo kala jiidanaya hawshaasi aadna ugu dagaalamaya social media. Markaad fiiriso yaynu iyadana dul istaagi doonaa. Haddii aan ku horeyno, horta ra-iisul wasaarihii xalay iyo habeen horeba waa loo soo jeeday in la magacaabo iyo la sugayay. Habeen hore xafladii xildhibaanada labada aqal ay ka qayb galeen ee madaxweynuhuna uu ka qayb galay, waxaa la soo geliyey suuqa warar sheegayay in lagaga dhawaaqi doono ra-iisul wasaaraha. Marka tiima ayna dhicin, dad badan baana soo jeeday, inkastoo qaarkood markii ay hadalka madaxweynaha maqleen iska seexdeen. Haddana xalay mar labaad baa dadkii soo jeed ay bilaabeen oo ay sugayeen in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha, iyadana ma ayna dhicin. Laakiin waxaa jirta in wararka ku saabsan ra-iisul wasaaraha cidda loo magacaabayo ay aada u soo badanayeen 24 saac la soo dhaafay, isla markaasina xildhibaan dad u sharaxan jagadan oo raadinayay kolba mid suuqa la soo gelinayo. Waxaa la sheegay qaarkood musharaxiinta u wardaya kursigana ra-iisul wasaaraha CV-yadooda gudbiyey inay lacag ku bixinayaan in magacooda social media lagu faafiyo. Marka laga yimaado intaas, sida dhabta ah iyo xogogaalnimada ah aan u kuurgalo oo hoos ugu daadegno, cidda la filayo in ra-iisul wasaaraha laga dhigo gorgortan adag baa ka jira. Intaynan u gelin cidda la filayo, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah qofka go-aankii iyo uu gacantiisa ku jiro ee soo magacaabaya ra-iisul wasaaraha, laamaha ama qaybaha kala duwan ee saameynta ku leh, inaynu fiirino. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay xulufo yihiin labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, ahna labada maamul goboleed laga filayay in ra-iisul wasaaruhu uu ka yimaado, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labaduba waa labada qof ee horta saameynta ugu badan ku yeelanaya soo magacaabida ra-iisul wasaaraha, talada ugu badanna ku yeelan doona. Labadooda maamul goboleed unbayna ka iman doonaa sida ay u badan tahay ahaan jirtayna dhaqanka. Marka labadoodu waxaa la sheegay in ay khasab noqon doonto oo ay labadoodu waxay raalli ka yihiin tareenkan uu si nabada ugu dhaqaaqi karo. Haddii aysan dhicin labadoodu inaysan raalli ku noqonin, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud si nabada uma dhaqaaqi doono. Waxaa kaloo jirta siyaasiyiin saaxiibo la ah madaxweynaha oo xilligii hore ee teeramkii hore uu dalka xukumayay saaxiibtinimadooda soo bilaabatay ama ka horba ay soo jirtay, oo iyaguna saameyn adag ku leh soo magacaabida
رئيس الوزراء للسوقي مركز لقي ما دار نعيا على ستروي كي سامين تقوله هذه أنا وجود إنه عدة هذا وقع عاد لبنان بعلى وضع الوضع إن نوح على إذا كينان أو حوكسو كذا بطلن نوح على إذا حمزة أو حوكسو كذا ما من قبلات ك تشوبلن لوان ان والله ان هذا ضدك اعتك اوغو كورغل يا رنتنا ما او باريا اي دافين لا يهين ان ايغا دحتالو انتي كلام مشرحين تاهي غدبسي فيزيو سي فيودودا ايغا وركودي لما هيو لوان ان يا هذا وعدعد لوان ان ميدونا بوتران بكسو جيدا ميدونا تشوبلن بكسو جيدا marka durba waxa bilowday een weerar ay isku qaadayaan taageerayaasha labada maamul goboleed oo ku saabsan deesad bursiga iyo sidii nin waliba ninka kale uga riixan lahaa meesha oo social media oo dagaal aday ka socdo ma qaar kood marka akhriyo waxyaabaha la isku qoreyo ee lahjada adag ama luqad adag yaa la isu isticmaalaya oo aad is leedahay baasha macalladaan horay u ogeyn ba jirtay oo hoos laga waday oo hadda uu soo shaac baxday meelaha qaar kood waxba la isla ma haray meelaha qaar kood reera la magac dhabaya oo baasha hoos ba loo si daadagaya marka waxyaabaha soo dhan inagu ma xuseeyno oo madal istaagayna muhiimad ma laha laakiin arin aad ii soo jiidatay oo social media ka dhacaysay oo arintan kala riixashada ra'iisul wasaaraha ku saabsan iyo guuxan labada maamul goboleed shacabkooda ka taagan ayaan rabaa inaan xuso mid ka mid ah dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray madaxweynuhu qofka iyo deegaanka uu ra'iisul wasaaraha u xulanayo ama ka xulanayo labaduba micno weyn ayay leeyihiin buu yiri isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay hadii madaxweyne Xasan uu station ka dan wadaag ee degmada Afmadow oo ku khaldo ee kan baalade ee degmada Boosaaso asaga ayaa laga rabaa in uu xulufa buux in isaga ayaa laga rabaa sida uu xulufa buuxisa iyo xeer lagu wada saarado tareenkaasi oo ugu helo marka dabcan waa erayo culus oo door xun la ah aad moodana in uu sanninkaas waxba oo sa reebanin dhanka ololihiisa markuu kaga jiro mid dadkii uu soo jawaabay kamid ayaa wuxuu isaguna leeyahay jawaabta saxda ah ee arintani waxa weeye Xasan dagaal adag buu gali doonaa wiilka Afmado uun buuna maanta ciidan cudud iyo garab ka heli doonaa isagoo waliba diblomaasiyad ku hubaysan oo ula jeeda diblomaasiyad muxuu ka wadaa dabcan isaga la weydiin laakiin erayadan uu isaguna ugu jawaabayo waxa uu ku tusinaysaa in labadan dhinac ay maxaan ku yiraahdaa ay dagaalkii ugu adkaa social media ay kaga jiraan marka loolanka ra'iisul wasaaruhu meel adag ku maraya sidaan xogaha ku heleynana marka laga yimaado dhinacyada social media isku haysta waa magacaabistiisii hadda umbay ugu dhowdahay oo miiska ay saaran tahay maalmaha soo socda ayaana la filayaa in lagu dhawaaqo ilaka agdhadho oo aan wax ka weydiinayna oo Muqdisho ku suganna arrimahaasi waxay noo sheegeen in ay hadda miiska saaran tahay oo ay soo dhowdahay guuleed waa maasan tahay markii aan ka soo tagno hardanka iyo loolanka loogu jiro hanashada ra'iisul wasaaraha dhanka kale hadii aan ka fiirino isjul istaagno Soomaaliya ra'iisul wasaare noocee ah ayay u baahan tahay si loo hirgeliyo himilooyinka iyo higsiyada uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya u baahan tahay madaxweynaha u taala kana baaraandegaya dabcan si guud markii la yiraahdo qof samata bixin kara maanta Soomaaliya isfahmi karaan dawladda meesha joogta iyo madaxweynaheeda siyaasad qabo oo nabad ah oo Soomaali heshiisay suu madaxweynuhu inoo sheegay kulan wadi kara yaa loo baahan yahay dadka lagu gudbiyay CV-yadoodii iyo kala xulashadoodii iyo aqoontoodii iyo fahamkooda guud iyo maxaan ku jiraa baaritaankooda waxa ay yihiin iyo waxa soo dhan xafiiska CV-yada la geeyay madaxweynaha yaa kala xulan doona laakiin si guud qof maanta Soomaaliya madaxweynaheedana ay isfahmi karaan wada shaqeyn karaan samata bixin kara khilaaf badan Soomaaliya uma baahna qof nabadeed ah iyo qof wanaagsan soo jeeda iyo u baahanta dabcan waa saami qaybsi
waxay leedahay beel ba iska leh beesha cidi dooniha ka soo jeeda weliba madaxweynuhu hadduu rabo sunnadii hore ee dadka markii hore qaadan jiray waaweynaa ama dadka inay waaweyn isku tiriyaan jifooyinka inay waaweyn isku tiriyaan ha ka leexiyo hadduu rabo oo kuwa ugu yar yaraa siiyo laakiin qof beeshan ka soo jeeda oo samata bixin kara soomaaliya qof khilaafna aan ahayn yaa loo baahan yahay aga guleedu waa maadsan tahay dhanka kale haddii aan eegno waxaa jira saaxiibo aada ugu dhowdho madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ilaa iyo hadda soo gudbiyey shaksiyaad aada u tiro badan marka laga reebo labada aad magac dhowday oo ah kuwa ugu dambeeya ee la filan kara in la doorto ma laga yaabaa inay dhacdo sheeko filan waa ah oo mataqaanaa oo dadkaysan filayn qof aan la aqoonin siyaasada soomaaliya ku cusub inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo dabcan madaxweynuhu horena xukunka waa usoo qabtay oo uu og yahay nin ku cusuba hadda hadaa dhacayana ma aha dabcan waa wuu fahamsan yahay meesha u socdo marka waa suuragal cid aan lagaba filanayn inuu la yimaado waa suuragal in cid isaga ku dhodhow inuu la yimaado waa suuragal cid isaga kasoo horjeeday oo ay dib ka heshiiyeen oo ay wax isku ogaadeen inuu la yimaado marka wax kasta siyaasadda soomaaliya way ka dhacaan laakiin muhiimadda waxa weeye hadaraawiyow ra-iisul wasaaraha xilligii sunnada ahayd lagu soo magacaabi jirayn horta waa lasoo dhaafay waqtiguna wuu socdaa madaxweynuhuna waxa keliya hadda u baahan yahay oo ugu baahi badan yahay waa khilaaf la-aanta inuu khilaaf la-aan ahaado u baahay badan yahay caqabad kale oo hadda hortaagan oo aan ka ahayn dhanka amniga iyo howlaha dowladnimo hortaagan u baahan in wax badan laga qabto soomaaliya oo dhanba marka laga yimaado baahidiisa ugu horeysa hadda waxa weeye qof ay isfahmi karaan oo wada shaqayn karaan inuu xafiiska yimaado taa unbaana muhiima iyadana laga filayaa oo ay ugu badan tahay rajadu in uu qof ay uu soo dhalaaliyey oo si fiican isu fahmayaan uu la yimaado iyadoo aan la dafiri karin hoostana laga xariiqi karo in maxamed cabdullaahi farmaajo xilligii madaxweynaha ahaa laba bilood uu deedeeyey kudkii isaga dili lah oo aan ka wado ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble laba bilood yaa lala maqnaa oo la raadinayay qof ay wada shaqayn karaan maxamed cabdullaahi farmaajo markii uu keenayna dhibaatadiisi iyo guuldaradiisi oo maxamed xuseen rooble iyo kasoo bilaabatay ku dhammaataa marka waa laga yaabaa inay dhanka kale xasan sheekhna isugu gedido oo uu la yimaado ra-iisul wasaare isaga aysan wada shaqayn karin oo aysan isfahmi karin inkastoo uu mandate haysto oo ay u fududdahay inuu gargaar weydaariyo oo isdhaafiyo haddana khilaafkaasi isaga unbay dhibaato ku tahay iyo wixii laga filayay ee wanaag ahaa inuu durba sameeyo hagaag daawadayaal guleed aada ayuu mahadsan yahay waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo shacabkeenu ugu taxanee daawanaya in uu yahay barnaamijkani saadaalin iyo falanqayn ku aadan dhacdooyinkii dhacay 24 saac ee ugu dambeysay wax kastana ay isbedeli karaan saacadaha soo socda barnaamijkan intaan ayaan kusoo afmeeraynaa intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu